Shirkada chayga soo saartay ee magaceeda loo soo gaabiyo BGBI ayaa deegaanka Darigodle ka sameysay biyo galin ay u sameeyeen dadka deegaankaasi iyadoo halkaasina hore ugu qaday Biyo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi waxana ka soo qayb galay biyo galinta ay dadka deegaankaasi u sameeyeen shirkada soo saarta Karaksharka ee BGBI Suladin Uqaal iyo odayaal ka soo jeeda deegaankaasi sidoo kale waxay isaguna goobjoog ka ahaa ku xigeenka gudoomiyaha gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil waxana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi oo ka mid yahay Caaqil Cali Gowd oo iyagu hore dhaliilo ugu jeediyay shirkadan BGBI ee soo saarta dhagaxa jayga ah ee Karaksharka leh waxana halkaasi halmarin kaga bixiyeen hadaladii hore uga soo yeeray iyagoona sheegay in baahidii ay hore uga cabanayeen ay u qabatay shirkadaasi waxaanu cadeynaynaa inaanu saaka halkan wixii xaq-xaqasho laga gaaray xaal iyo boolojis ka siinay ma shirkada iyo dhammaan maamulka gobolka cidii ay dabqayso ilaa midna madaxweynaha u dhiree madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arintii ay qabteen saaka oo dhagaxii la dhigaayo hadda loo dhaqaaqayna awsaydina waxaan u leelahay wixii dhibsaday waata caafimaadkeedii maasha allah alxamdulillah waxa ka baxay sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya shirkadaasi jayga soo saartay BGBI cabdillaahi ismaaciil cabdi oo isaguna halkaasi faahfaahin kaga bixiyey deegaankaasi iyo waxyaabihii ay ka qabteen gudahan gobolada dalka shirkadaasi isagoona soo tiriyay waxqabadyo tiro badan oo ay ka mid yihiin ceelal biyoodyo iyo masaajida ay ka sameeyeen gudahan deegaamada Soomaaliland 11-aad aanu gobolka ka qodnay ceelkii 11-aad aanu ka qodnay weeye waxaanu gobolka kale ka qabannay ceelashaas oo u dhaxeeya min xagal ilaa geeri 11 ceel oo shaqeeya ayaanu dalka ka qabannay lacagtay kaceen 350,000 oo dollar weeye waxa intaa noo dheer 8 masjid oo ku yaala min Laas Caanood ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa waxqabadka shirkadu inaanu halkan u nahayn kani waa kii 11-aad maanta diyaar bay nahay inay ceelkii hore aan u sameyno waa laga cabbaayo waa kan wad arkaysaan hase yeeshee inaanu extension barkad tuulaha geyno oo tuulaha biyihii la gaadhsiiyaanu maanta diyaar u nahay saldhig bilees loo sameeyo gacmo hore waa laga geystay shirkadda way ka geysatay halkan oo kolle rabadaan kastaba raashin macaawina dadka loo qaybiya marka eg dadku inay fahmaan baa fiican dadku wixii aanu qabanay shaqo ah waa in lagu muujiyay deecid dawladdu bay nasiisaan umay lacagta ilaa 500,000 dollar hay'ad xitaa dalka gelisay ma jirto ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil ahna gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Xaaji Ibraahin oo isaguna halkaasi ku bogaadiyay shirkadaasi BGBI waxqabadka ay ka geysatay deegaankaasi kambeeriga Karaksharka Darigodle ka shaqeeya wakiilka oo ay wakiilkiisa Cabdillaahi halkan markay nagala hadlay waxaanu maamul ahaan in badan ka wada hadalay tuulada iyo maamulkeeda iyo odayadeeda iyo guddideedana ay ka wada hadleen in tuuladan ay degan yihiin in ay wixii ay horumarkeeda kaga qayb qaadan karaan ay ku soo kordhiyaan kaasoo ah ceel hore loo qoday oo biyaah oo halkana oo maanta ah indhaha kamaradda ku arki doontaan dumarkii oo dhabarka iyo kaariyoonaha kaga qaadanaya ama kaga adeeganaya biyihii magaalada ku gaarsiisanaya in kambarigaas uu ugu tabaruco in uu biyo gaarsiinta magaalada gaarsiiyo si ay qasabad ama beeb stand beeb guriga hortiisa ku yaala ay magaaladu uga cabto Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.